shacabka waxaa ila jooga aabihii quwada qabow waa lagu jiraa magaalada muqdisho roob ayaa ka da'ayo hal xabo weyn oo quwa ayaa maanta halkaa taala like saar oo sheergaray sanka ameena qaniinta maya bismillahi rahmaani raxiim ma qaniini karo sababtoo ah waa aantaan waa la anay baasha ma fahanti waayad ayadoo saasay tahay xogaa aantaan suuqan iska culus yahay tan magaceed tan habargaawalla habargaawalla meeqa kiilo waa ma sideed markii kiilo la loo tan 100 wax ku dareeyay adey ma la duuxi tan 100 kiilo wax ku dareeyay cusub ma lagu qaadi karo maya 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 tan ma lagu dar garbaa baad xisaabtan adey ina fikir isku daday waayga tan markii dhahay macnaha dushan ku qaada dhahay atosho hadda la soo kabso sa ko dhe tan hadda dushi lagu saaro ilaa iga saray wara laga hela wallahi fiir buu tan dama san da jidno shaad waad ma habar ku waad ay barku soo baa aku parto buu gili karta ya bhai malu malu soo dir macnaa walu soo dir amalaa waayad walu soo dir walu soo dir way jareemo wixii loo gili maal hadda ma isku soo naqaayo wallahi isku soo naqaana gudaay waayad ay abkeedo ma qatilaako ma ma sha Allah inta ilaa si wasi aan aan tirka aan tan waa baa iga jiifatay ay sabta si aroos ka uga shibo waayad saaxibkaana waa ilmaan taadi ay marka maxaa qaldan wax isheegbo waa mashquul ee sanka maanta waa joogna quwadan dal iyo dibi dad badan aa weydiday oo doon doonay maxaa leeda horta ayantaan baashada si fiican loo fahmi ay ha loo fahmo la diidina baashan hadda wallahi sokorta dhikarka ay ya ilaahay ku mudarnaade karkumsiga ay ya habadan shaafto ma uu sii ka ma ma ku sii kara saaxibkay taani inkastoo dabal dabal qow qow wasiro waa igi staysha ha laakiin ma dhameey kare tan hadii la masjid aad xamar laga bixiya la wa taba tiina ma tan hadii la masa din ma xamar iskii baxade ee ma loo ma talo tan naf saddex naf ariwaa tan soomaaliyeen isbaadi saddex naf ariwaa saddex naf ariwaa ha sab waa lagu dhigi kara haqiiqo waa kaas waa isku raacay ma isku soo naqana hata laakiin adiga kana ay doosay shaftay guusi waa buu guusi bo ma akhbaray ku dhameey kartaa hal maale ya hal maale waa lagu jiraa markaas maalin kale ma ka wadee waa lagu jiraa baasha sifoo fiir baad fiir ma qataa ka waa la adle ba kana dad ya ay ko lawo sadah afar afar taa ka waa ay ka waran bo afar taa ka dareemo subax banaadada baa qoyta maya maya waq mujido ma waa dhidido maxaa dhidido abuq ba mujido wallahi roob wado laakiin waxaan dhidid waay kuwaasta qabo qabo waay waxa soo dhan wax ma arkayst barfa iso diliyo waxa soo dhan wallahi meel iska koraa bil xaqiiqda markay ku sheegay waa kaasa dadka maxaa leeda maalmaha waa ku waay maya cid meel suuqa lagu maanay reer Soomaaliland waxay dhayn sanka meeyo dusha meeyo ku keera baaja maya lugas ku keenaa lugaha shaqayga lugas ku keenaa ma fahanti asxaabtu ayaan taa macnaha sharti wixii iyo waxay dhahayn macnaha atoosh waa ku naxay markii naadi nicin u sheeg mana ciisanka waa kala mashquulne aroos ay gala asiri shaqada ku badatay waa kaas arooska xataa inaan kala kiciy macnaha warbixin maga bixinays inaan ku kala kiciy warbixin maga bixinays macnaha kala kicis haye laakiin inaa xaflada imaadeen ma waa mashquule sababtu ani baasha intaan dib u taaganahay xafladii waxa saaris mobile laakiin ma safarka dambe waxaa daaday hadaa baashan waqti walba aa cuntid roobka u daaya qoweysade roob adaa shoo sagal qabo waa guuraan ku dhaadi ana qandac leeyahay macnaha kulayl macnaha jirkaaga jismigaaga kulayl lagu furnaayo marka intee laga heela badaynaan ilaa iyo bad cadal iyo ka xaga xarreer meel badan laga heela baash ma sha Allah dadka soo dalbara maxaa leedahay asxaabta lagu soo taatan leey baash sababta ayanta wallahi laakiin waa bilaabaneysa bilaab la taagan yahay bad ma gashaad ma ana magalo laakiin rag ay keeno rag ay keeno rag dadka wax kale inay u fisiraan waa maxay waxaan ku saaxiibay waxa ay lambar
may waa bilaabna insha allah mar dhow bilaabna kale saliidii wixii dhan waa ma saliidii wax waa haya ma sha allah adigaana waa loo soo bilaawday aad ugu maasay asxaabta sanka waa ay xamar weynaan joognaa quba maanta aad soo doonto aa arkaysaa rooro waa lagu jiraa macalinkii quba aabihii qubada miiskiisa waa kan meeshaan xamar weyne waa lagu soo yaa dhammaan macaamiishii dr amiin samaka dhaktarka caruurta waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo samakaal hospital oo ku taala dalcadda taleex kasoo horjeedka idaacadda danan xarunta beeko wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 07-69-99 fiiro gaara qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka caruurta waa uu shaqaynayaa weli dhaktarka